madaxweynaha jamhuuriyad Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wufdi oo gaaminayo oo safar shaqo ku jooga dalka Jabuuti maalintii labaad oo ku guda jira hawlo shaqo ayaa maanta Arbaca waxay booqasho ku tageen aagga cashuuraha ka caagan ee Free Zone-ka dalka Jabuuti iyadoo lagu soo wareejiyay dhismaha Free Zone-ka cusub oo gacanta lagu hayo waqtigan waxaana wufdiga madaxweynaha jamhuuriyad Soomaaliland la tusay muuqaalka uu yeelan doono mustaqbalka marka uu dhamaado sidoo kale waxay booqdeen dhismaha dhaambiyood oo laga wado carta ugu dambeyntii waxa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdigiisu ay booqdeen deegaanka Weeca oo u dhow carta waxana wafdiga warbixin ka siiyay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka biyaha xanaanada xoolaha kalluumaysiga iyo beeraha mudane maxamed cawaale iyo maxamed soomaali waxana kormeerka ku weheliyay mas'uuliyiin kala duwan iyo safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Jabuuti bal inooga waran booqashadada guud ahaaneed maxay salka ku haysaa horta waxa sal ku haysa laba dal oo walaalo jaaraho hawlihii dhiga dhexay iskaashiga sax nabadgelyadu ugu horeyso sax dhaqaalaha in la wada kobciyo ugu horeyso marka inuu nabad iyo iskaashi iyo wada qabsi iyo horumar lagu beddelo ayaa la wadaa sax boqolka sano soo socda Afrika oo dhammaan waxay u guuraysaa aragtida marka intaa in la xoojiyo oo da'yartiinan qoladeen hore buuq iyo dagaal iyo xoon ku gowna loo maskaxda loo safeeyo lagu bedelo iskaashi ee walaaltinimo maxaanu qabanaa inagoo kala xada inagoo kala baasaboor annagu waxaan raacnaa inagoo kala midaba haddana isku mida kuwa kala midabka cadaanka ee madowga iskaashaday wuxuu kala midab isku mid afrikaanada waa isku midab isku dhaqan meel meel caadooyinka diinta kala duwan marka khayraadka wada kartaa inagu isku dhownahay taa waxa xojinaa fisha dheer baanu kala leenahay mashaariicdan aan soo maray waa ay aragnimadan ku qaadanayna hadday tahay zoonka hadday tahay dhaamkan waxaad eegaysaa wixii bini'aadmigu hore u maray cibra laga qaata anagu technician isbanay waa specification ka iyo sida loo sameeyo laakiin waxa fikirkiisu u hirgalay imika carta iyo Jabuuti way isku xidhan ma berigii hore magaalo kale fog bay ahaan jiray berigii hore carta iyo Jabuuti kala ahaa waa dhow waa isku mid waad ka qaadeen waatan si oo isgaadhay demk kolka waaye aragga dhismaha iyo horumarka la sameynayo iyo waxyaalaha la suurtageliyay waa aragnimo la kororsanayo marka dal walba marka aad siyaarato waxba ka kororsanaysa ka ku yimaada waxba ka kororsanaya de marka waxaan arkayna maanta buurihi waa oodee la dhistay oo biyo laga qabtay dhaga ximidaba dee lagu dhiman jiray markaad marayso ilaa hore ku dhaafay dadku raadina lahaa oo leeyahay intaasoo milyuuno biyo la dhigaya oo beeraha laga qoday oo xoolaha laga naaxinaya waa dhow dee waa fikir soo korray yaa aqoon karo waa waay aragnimo markaad aad iyo aad bay dowladda joogtay mahadsantamidal madaxweyne adigu markii aad joogtay eeriyadan Weeca iyo maanta isbedelka maxaa kaaga muuqdaa jeclow dee waxaa hore meeshan Jabuuti waa bergeere waa meeshan ku noolaa dhan walba aanu qaaday Weeca horena dooreen tagay tajaro halka bergeera dee meel walba laga gargaari jiray dee dhul horumar waa boqo waa mise sanood waa kun sanood dheeraad afar sano wey horumar inankii dhashay afartan sano ka hor intuu laga reer buulay soo ma uu talanaya waa madax dee dalku ma tadawr buu sameeyey ta kale reer jabuuti si bilay afrika ma jiro dal afartan sannood nabad ahaa oo laa madaxweyne qul isbedele oo intaa aanu sistamka ka qaldamin afrika inqilaab baa dhaca shabaxdaha kaca way islaayaan way buuqaan kolba intata in baa duntoo dib loo qabta iyagu waxay ku roon yihiin waxaana waa meel yar oo aan dhir lahayn bixiyey inteeda badan turkiba ahaayeen Jabuutina way ka qayb gasheen laan goobaalay biyo xidheenkeeg waxaa loo bixiyey walaaltinimada yaa lagu xoojinayaa Turkida iyo Jabuuti haddaan farsamada lagu sameeyaan in yarnii galo biyo xidheenka wuxuu qabanayaa 14 milyan iyo 500 kun oo mitirkiib 2 milyan lama isticmaalayo inta hoosta inta lama isticmaalayo waa inta sare 12 milyan unbaa la isticmaali karaa waxaa loogu talagalay inay dirta karanta kolkay timaado ilamaad dayrta ilamaa maad garan guga ay gaadhaan oo isbedelaan kolka markii ugu horeysay waxaa loogu talagalay magaalada Jabuuti sidaad ogtihiin waxay ku fadhidaa dhul hoose badday ka hooseysaa qayb waa kii kolku daad weyn simaado magaalada Jabuuti qaybteed buu qaadi jiray daadku kolkaan naga xidhaa la yidhi taasaa loogu talagalay hordhicii ugu horreeyay waxaa lagu biiriyey biyahana laga faa'iidaysto
ورابس ما ورابس وقت هذا قال إيوه بدل معاني أو يمكن دوين كل بكرة يلا باتن كله فريد دهنا بيا هذا قالين وين كيسكو واحد لوجو تلا قالي ورابس بيرد تمر هداي نقطه حواش هداي نقطه إيوه منافعات كله إن حولها سير لوجو ناحيه يلا لوجو تلا قالي كل كا واحد لوج قيبين دهنا دت كميشن دجا يلا لوج قيبين يا إلهي دلكم كبير رجوعك هاي يا لقدي كيا حول دقت بيرلي سيدو سميسين واتنلي معني وحويي هدي بيو كبطان أفرية طوان مليون شن بغلوكن وحلو سمي هل كان يقدم بيسا ماله كبحان أي كف يعني كف لغفرة وديح دي دبلو عليه كل كاسي ومشروع وين قبل قبل حق الدام كدو يهي وحاهاري مشروعية دي باري يوحي وردن باهاري دستاسي سكود دي بجوغ هانا يا ومشروعي وقوه الرئي الدام انتان لك جبوت لغا سماي وحا يرمو غطاء مكتاك حامي نتاقني دام كين هالكنا لغا سمي بارها هالفتود يو بالخرش كو بحي دام كلا بضبا نغور لحية طبان مليون او دولار يا كو بحي مشروع بارونا واقوني وايضا feasibility study ba lagu jira kolka ayaduna waa baahnaan laakiin way noob yaraan iskula dad biyeeshid beerleyda waraabiskiina hadu sameysid waadu kala qaybinaysaa iyo amudan caseed imi ka arkasiin amudin amud waxba laga beeri kareen waa amud wax kasta ka bixi karaya ta ugu sii fiican waa tan hoosteed arkasiin labeenta leede waxa la yiraa dhex dalool baa la yiraayo dhexroor yaa la yiraayo amudi waxa weey alifiyam ku soo qaado waa labeentii halkan aad ka beeri kartaa halkan casna geed weyn kaad ku beeri karaa timir iyo ku fiicantaa iyo xawaashka iyo ku fiicantaa iyo xoolo naaxista ka ila goor ma la qorsheeyay madan wasiir in la furo biixdeenkani dawladda ee muddo ay socdeen muddo badan bay socdeen waxa la filayaa in la furo 2020ka baahida dadka deegaanka ma daboolayo wad malaynaysa marka baahida halkan dadka dega waxaana lagu haystaa dadku tiradooda yaro anaguna waa ku dagaalanay way badan yihiin baan iri oo waxay xooliiba sofiyoon oo xaqaaba uu ka ceen baan iri cali sabiix iyo xadka etiopia marka dad biyaha way soo noqonayaan way soo noqonayaan way igu wadan dad baa yar way badan yihiin waa khalid maxamed daahir telefishanka caalamiga badda aston 4 tv hargeysa